محاد كلا سعوطا شركة قرسوديغا هي اي سوغو يمانايان اسي مدى ايو غرادده اه بيلاها داروت كاسي او كدعي دونا ديگان كالابين كولان كاني او سومالي لان كدانا اينا شيغين اني حديده ده اوغو سيبي دونا ان ايا وحا لغاقا ارنسان دونا هي سده كتاك نيد مدوين كي اوغو دن بيسي مغالا دالاس عانو ودو اي قيبتا اوغو بدن كا قادان ايين مدح داقاميت كالديگان مداسي warbaahin ta xogogaal oo Baaris iyo dabagal ku sameeyay shirkan ujeedkiisa ayaa wax soo gaatay qodobo dhowr ah waxaana aynu ku soo koobi doonaa warbixintan ila wareediyo xogogaal ayaa noo xaqiijiyay in kala bayd ay soo gaareen isma dhowr ah oo uu hoggaaminayo Islaam Bashiir iyo madax dhaqameed kale oo ku abtirsada deegaanka Garoowe waxaana isma kale ay ka soo wajahan yihiin Jubaland iyo sida oo kale magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed iyagoo isiraahan halkani ugu arinsanaya shirkan ayaa waxa ku baaqay garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soor ujeedka uu salka ku hayaana waa sidii xisadda iyo xaaladda halkani ka taagan ay uga midoobi lahaayeen deegaankaasi Soomaaliland oo gacanta ku haysa guud ahaan nabadgelyada gobolka Soor uuna ka tirsan yahayna gacanteeda looga saari lahaa iyadoo madax dhaqameedkan ay halkaasii uga arinsanayaan sidii loo midayn lahaa afkaartooda iyo aragtidooda iyo sidoo kale sidii taageero mugleh oo cudud ciidan iyo dhaqaale isugu jirta loogu raadin lahaa xisadda halkani ka taagan si looga gaaro hadafka ay doonayaan waxana waliba intaasii weheliya gobolka Sanaag oo ku yaala bariga Soomaaliland ahna kan ugu ballaaran sidii looga aloosi lahaa xisadtan oo kale ah iyada oo taasi waqtigan xaadirka aan suurtagal ahayn hase yeeshee simada deegaamada kala duwan isaga imanaya ayaa waxa ay taladooda ku shiilayaan sidii ay arintaasi ugu hirgeli lahayd oo loo heli lahaa sool iyo sanaag iyo cayn oo ka turjumaayo magaca SSC taasi oo aynu warbixino hore ku soo qaadanay inay meel laba ka soo gelin deegaamadaasi gobolada ay sheeganayaan waxana goobtaasi hadda ku sugan sida ila wareediyadu noo xaqiijiyay in Boqor Burhaan Islaam Ciise iyo sida oo kale Islaam Bashiir oo u sii gogol xadhaya uqaasha kale iyo madax dhaqameedka kale ee halkaasii ku soo wajahan deegaan ahaan iyo isirahan oo uga tashanaya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasii ku sugan ku dadaalaya sidii loo majaxabin lahaa iyada oo loo badsanaayo talada iyo sidoo oo kale isballaarinta isirahaaneed ee deegaamadaasi ay waqtigan haadirka ku taamayaan xisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa la filayaa toddobaadada fooda inagu soo haya inay waji kale yeelan doonto wixii warbixina ee kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك ابكا دهبشيل سياد سي فودو لعاقو قدرتو مركا ادلا سودكتو ابليكيشن كا دهبشيل ايادلا عاكا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تا اي تري فري وكو سهلية انسا تحتا تشيري وغور ريا ايادلا عاك ديرايسو آن وح خدمة اهلقا قادم دهبشيل هول فوضي ديها اغا مالية دي